nabadeed uga diro beelaha ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool ay dhibaatada weyn kala gaadhay. Marka ugu horeysa waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa dadkii dhintay inuu Alla u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay uu caafimaad degdega siiyo. Labada beelood ee walaalaha ah oo dagaalkoodu soo noqnoqday muddo, waxaanu u diraynaa xisbiga u diraya baaq nabadeed oonu leenahay colaadda ha la joojiyo. Waa la ogyahay dagaalkani wuxuu bilaabmay xilli hore 2004 ku siman, waa soo noqnoqday muddo 12 sannadood ah. Waa la isu yimi, hawl badan baa laga galay, waa laga heshiiyey. Muddadii koobnayd ee colaadda laga nastay dhulka deegaankaas iyo dadka deganba waxaa martay naacow caafimaad oo weyn baa martay. Dadka intii dhimatay soo noqon mayso inta nool in loo taliyo. Waxaa kaloo aan ugu baaqaynaa runtii aan mahad u soo jeedinayaa odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Lascaanood iyo culimada oo arrinta gurmad degdega ka galay. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Waxaan leeyahay halkaa xukuumaddu far baa ku gudan maamulka kulmiye ee kala dambeeyey. Shalabay ceelaf weyn ahayd oo inta goore soo noqotay aanu ognahay. Maanta hadde taa koonfur maxaan ku rahda Lascaanood laga hadlaya oo yana intay soo noqnoqotay aynu ka hadlaynaa, waxaan qabaa halkaa waa dhaliil maamulku runtii uu leeyahay baan u arkaa. Waxaan leenahay walaalayaal dagaalka joojiya oo isla yaab oo isla xishooda oo waxaan awoodaan oo maalin walba soo noqnoqonaya. Tawana wax qaadataan wax garad baa leedihiin, garaadaa leedihiin. Xaaladdu meel xun bay maraysaa. Way soo noqnoqotay arrintani. Waxa weeye xukuumaddu waa in ay gaadhaa go'aan degdeg ah, aanay ka iman 4 cisho kaga iman, in colaadda la joojiyo, dagaalka la joojiyo, xabadda la joojiyo, nabadayn aan wax shuruudihii ku xidhnayn la hirgeliyo si loo badbaadiyo inta hadhay, loona abuuro jawi nabadeed oo lagu soo celiyo walaalnimadii iyo wada noolaashihii iyo deganaashihii. Midina waa la qabaa odayaashu siday yidhaahdeen, oo dagaalkaa soo noqnoqday ee 10 sano ka badan soo noqnoqonayay waa dhaliil. Markaa kaana waxaan leeyahay waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaanu nagu soo noqon. Waan mahadnaqana waa la qabaa odayaasha iyo garaadada iyo waxgaradka gobolka Sool ee gurmadkii 1 sameeyey. Nabad waxay u baahan tahay in la adkeeyo, in la xidho. Waxaan adkeyn kara nabadda, qarannimada adkeyn karta doorka xukuumadda leh. Waxaa loo baahan yahay door adag oo lagu nabadaynayo in xukuumaddu ay ka qaadato, oo cid kasta oo nabadda wax u dhimaysa tallaabo adag laga qaado. Dhinacu doona baa ka soo jeedo. Waxaa qabaa ma ragliin, ma garaadaliin, ma culimaliin. Marka arrintaasi waxay u baahan tahay in degdeg loo dhameeyo, inba kaynu ka soo baxnay ceelif weyn oo waqti badan naga qaaday nabadeynteedu. Marka meel kale inay nagu furanto waxay ahayd runtii waxaan la filayn. War naxdin badan buu ahaa, war xanuun badan buu ahaa. Waxaan ku soo gudanaynaa mar labaad baaq nabadeed baanu halkan ka soo jeedinaynaa.